بسم الله الرحمن الرحيم. رئيس الوزراء كوهينكا جمهورية الفدرالية الصومالية مالي محمد خليفة قدر وزيرك عدالة صار حسن حد ما بيحي جال يده مسؤوليته يوكي ملاحظة دقنك مرت شرف تكالي أمان برشدة سوق المشي عام وحبلدن لندن وقبنا بعض الصحافة بعض الفنكة ورمتي عاو عن لوكال هارين لما أنتي بالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتي فرحات وين بيت أريد وزارة كوهيين إن هل كان لندن وبوسو لوين يا عاو سلامك كان أيتا الله بس أنا مركي رحيني محمد عبد الله محمد فرماجو لو دور تحلك سلامك كان أذكر أتي إن بلشادة لندن أحمية دي الله لهي إن هل كان لوي ماذا ورمحين لو سينا runtii waa mid aad iyo aad iyagana u istaahilaa dowladda federaalkana runtii aad iyo aad uga mahadcelinayno. Intaas kasoo kow jaaliyaddan UK waa jaaliyad runtii aan muddana maaragtay soo wada shaqaynay, waa jaaliyad runtii u taagan shacabka Soomaaliyeed midnimadeeda wadajirkeeda, u taagan dowladnimo, u taagan nabadeen, isla markaana hormuudka ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalalka kale jooga. taas waxaa ka garan kartaa sadaweyntii xalay garoonka diyaaradaha lagu yimid ilaa iyo hadda caawa oo halkan joognana waxay diyaar u yihiin in runtii ay kaalin weyn ka geystaan sidii dalkaas nabadna looga dhigi lahaa isla markaana horumar loo gaarsiin lahaa bulshada meel kastay joogto. Madaxweyne ra-iisul wasaare ku-xigeen muddadii 2 sano oo runtii sanadna aan xukuumadda ku wada jirnay, sanadna aan hadda maamulka gobolka joogo, runtii wax badan baa la qabtay. Anoo hubo inaad warbixin faahfaahsan siin doonto, haddana markaan ka hadlo maamulka gobolka Banaadir muddadii sanadka ahayd oo 29-kiina aad nala joogtay xafladii ku soo bandhigna waxqabadkii 12-ka bilood, runtii waa garan kartaan caasimadii iyo howlaha ballaaran ee ka hayno. Intaasna kuma eki waxay u baahan tahay in lasii dardargeliyo. Waxa keliya wax lagu dardargelin karana waxay tahay sidii fanaanada Brimo ay noo sheegtay, mas-uuliyiintu haddii ay garba helaan shacabkooda la shaqeeyaan in wax badana la qaban karo, horumar ballaaran la gaari karo. Muddadaas 12 bilood barqaatada ka ahayd anaga maamul gobol ahaan waxaan u istaagnay shacabkii caasimadda sidii horumar looga sameyn lahaa, islamarkaana caasimadda loo tartamileen caasimadaha adduunka. Waxaan u istaagnay shacabkeena barakacyaasha 500 kun gaari magaalada Muqdisho joogo sidii xal waara loogu heli lahaa siyaasadiina u diyaarinay, islamarkaana xafiiskii xal waara loo heli lahaa uu shaqeynayo. Waxaan u istaagnay wadooyinkii magaalada Muqdisho dib loo dhiso oo 6 wado 12 bilood aan ku dhisnay. Waxaan kaloo u istaagnay in danta guud iyo goobihii danta guud ahaan jiray laga soo celiyo si bulshada loogu adeego. Waxaan cadaalad u falnay shacabkii guryahooda laga haystay oo aan intooda badan u soo celinay. Intaasna waxay ku timid waxay ahayd dadaalka maamulka gobolka iyo shacabka gobolka. Sidoo kale sidaas si lamid ah waxaan ogahay 2 sano in dowladda federaalku wax badan qabatay. 8 Febraayo 2017 tahay maalin ummadda Soomaaliyeed taariikh weyn ku leh oo doorashadii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajana Soomaaliya oo dhan meel walba joogaan quluubtooda iyo niyadooda isu keentay, islamarkaana kalsooni buuxda ay siiyeen madaxweynahooda oo ay u arkeen inuu yahay madaxweynihii shacabka. Intaas ka sokow muddo 2 sano ah waa dareemayso weli madaxweynahana taageeradiisii inay sii badanayso oo hadda 26-kii janaayo ay ugu dambeysay markuu garowga tagay sidii loogu soo dhaweeyey bulshada meel walba joogta usoo istaagtayna waa wax markhaati leh. Taasna waxay ku timid waxay tahay runtii shacabkii oo dareemay dowladdooda inay dowladdooda tahay, mas-uuliyiintoodana inay garab galaan, garba u noqdaan, ay ahmiyad gaara siiyeen, iyagoo isla markaana fahamsanaa in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu yahay madaxweyne u nugul shacabka, qalbigiisana runtii inta qof la soo shaqeysay ay garan karto inuu yahay qof runtii u damqada shacabka, u istaaga shacabka, karaamada iyo sharaftoodana dib u soo celiya. Taasoo isla markaasi kacayso muddo 2 sano gudahooda in dhalinyaradii xabsiyada dibadaha ku jiray inaan la soo celiyay, in loo istaagay
in qofka muwaadinka uu sharaf leeyahay, isla markaana ay keentay go-aan kastay dowladda gaarto soomaalinimo iyo midnimo ka muuqato, caalamkiina lagu dhiiraday in waxay shacabka dhibaayo in noo la dhaho isla markaana hore loo socdo. taasna waa wax keliya ee shacabka mideyn kara, karaamadooda iyo sharaftoodana kor u qaadi kara. Marka runtii taasna aada iyo aada ayay madaxdeenna ugu ammaanan yihiin. waxa loo baahan yahay waxay tahay marka madaxdu inta ay joogtaan in lala shaqeeyo, la garab istaago dadka shakhsiyaadka mucaaradkan. waxaan leenahay waqtigiina suga, waqtiga hadda la joogo waxay u baahan tahay in aan la isxagxaganin oo laga fiiriyo danta guud. danta guud ayaa lagu gaaraa horumar, danta guud ayaa keenta midnimo iyo wadajir.